degmaxeebeed Kabarawe. Waa markii ugu horeysay ee doorasho xildhibaan ee golaha shacabka lagu qabto sarii markii dhidibada loo taagay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 7 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ayaa halkaas lagu qabtay, kuwaas oo ka mid ah kuwa ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee kuraasta halkaas lagu doortay waxaa ka mid ah in warbaahinta madax bannaan loo diiday tabinta kuraasta kol horey la kala xirtay ee halkaasi taal, si aysan dadka Soomaaliyeed ula socon xaqiiqda hoolka ay ka socotay doorashada dadban. Ugu dambeyn, 7 kursi ayaa halkaas lagu doortay sida uu sheegay gudoomiye ku-xogeenka guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SID. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 2aad 2022, waxaa magaalada Barawe inooga bilaabatay doorashadii xildhibaanada kuraasta golaha shacabka ee taalla isla magaalada Barawe. Saakay ilaa ay maantadan waqtigana hadlayno, waxaa qabanay 7 kursi oo ka mid ah kuraastii in dhowaan aan shaacinay ee 13-ka ahaa. Doorashada si habsamila ayay noogu qabsoontay, alxamdulilah. Haddana halkan waxaan u taagannahay inaan natiijadii guud ee doorashadii 7 kursi ee dhacday aan ka warbixino. Kursiga ugu horreeyay Saakay, 2 murashax ayaa ku tartantay. Sumadda nambarkiisu wuxuu ahaa 165, waxaana ku guuleystay kursigaas Saalim Caliyow Ibrow oo helay codad dhan 70 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay codad dhan 15 cod. Kursiga labaad oo sumad kursigiisu ay tahay 161, waxaa ku tartamayay 2 murashax, waxaa ku guuleystay Mudane Yuusuf Maxamed Aadan oo helay codad dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 7 cod. Kursiga saddexaad sumad tirsigiisuna ay tahay Hoob Eber 44, waxaa ku tartamayay 2 murashax oo dumar ah ama haween ah, waxaa ku guuleysatay Marwo Maryan Maxamed Cali oo heshay codad dhan 73, halka Marwadii la tartamaysayna ay heshay 10 cod. Kursiga afraad waxaa ku tartamayay 2 murashax oo rag ah, wuxuuna ahaa sumadiisa Eber 16, waxaa ku guuleystay Madan Xuseen Cali Xaaji, wuxuuna helay codad dhan 81 cod, halka murashaxii la tartamayayna uu helay 10 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayay murashax Cabdullaahi Abshirow iyo murashax kale Hoob nambarkiisana waa 152, Cabdullaahi Cumar Abshirow wuxuu helay codad dhan 83 cod, halka murashaxii la tartamayayna uu helay 16 cod. Kursiga lixaad sidoo kale waxaa ku tartamayay 2 murashax oo rag ah, sumadda nambarkiisu ay ahayd Hoob 151, murashax waxaa ku guuleystay Mudane Cabdullaahi Xuseen Cali, wuxuuna helay codad dhan 78, halka murashaxii la tartamayay uu helay codad dhan 17 cod. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamayay 2 murashax oo dumar ah, kursigaas nambarkiisuna uu yahay golaha shacabka Hoob nambar 153, waxaana ku guuleysatay Marwo Farxiya Maxamed Cabdi oo heshay codad dhan 88 cod, halka Marwadii la tartamaysay ay heshay codad dhan 12 cod. Aad u mahadsan tihiin. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.